ما يا خديجة محمود بقى اللي يراها يعني عباي محمود كان عبا اللي يراها وحكم مقع دير يا فرور وما رتي وما شاء الله وادي أصلك أصلك مقعيد يا مرعي يا وقر فرور يا على مرعي النفرور تا محان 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 حدنا قيار كي ذكعنا ها انا يقولنا ده وحوي وا وا مركا ما دام على الريال تلاح بقى انا هاي او ايي تلاح بقى كل شيء شيكر يا هاي ايي يضل درويش كاس ما عرفتي هاي او بيعاد ما عرفتي لو حيسين يا يو موقتي وماشي ودقراه ولا ودقراه وهي تلاح موقتي ربتي بيا هاي صح صح او قريبي بقى كي يالله وارو ما شاء الله ده دتك غيبه يرى اروح اسمد مقدشه يا ما هرجيسه يا وحن كل شيء ارغو ما رد تريح ما كل شيء ان حاجه باديه هنك سو جيرايو ارغو أنا الريال أنا حدن بان كل شيء وا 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 يسوق وا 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 يسكون مذا يسكون مذا بيرن ها حدن حدن لكن دقمه وي هذا الحيار لكن يدو تولا بان كل شيء اه والله يعني تلاقي حلفت جيد وين قصة دق مني مدى يدو عاني صو عد عدين او ما عرفتي حوقع عبد ودن كي ميل هدن بي اي كتالو هدنا دق مي هدي يدو لفت جيد وارد دق صح مني مدى وينيس هو مركو عاصمة دي هو عاصمة دي سماها ان ان ريربتيجي محمد تلاح ها يعني عاصمة دي هاي عاصمة تلاقي دي رير بي محصمات وتايو ومحي ايتي وراتا واريق عركي رير بي اللودي قاميشas هاي ما عارف زي واحد هراء وقول لك لا يهين بوا هراء هراء كهدي اللي ودق لها يضد بني مال الهواي هراء يصعون وارون وارون تاسين عبد المالي ما ماشي اللي هو الدقوق ها هو اكسن والله بالله ادون كود النفط سموه قد لو غادي وحل لو غادي انا ابتك على السو حتى كمبنيه ذا واوير يو كوبريشن سكيم له الباي وغاتي ها وما ديبا وما دا اي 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 كود الدقيق بدن تحيا دد كلا دوان او كلا دقنا او كلا دينا او كلا ميدبا او كلا اي كود الدقان ها ان هرو مركود كسريه ان مسكحدود كشقيس وناكسن ان بلاد النمدود كوناكسن adduunka waxa la iska soo galay dadka isku midka ah ee meel wada dega haddana dadka isku midka ah sida jayno kale gacan bira lagu qabannin aha ama jinis ka dad kale yiraahdo dadan gacan bira dad qabto saa u buquuciya deyo saa u qabta aanay helin ha ma ama lahay la ma heshiin karayaan ha ma ma wada heshiin deganaan karayaan karayaan loomana taakalo ha marka in abti waxaan salaamayaa asxaabtaada iyo dadka kugu xiran ma sha Allah maadaama aanu degdegayno aan rabno wax yar inaynu ka tuurano ma daahayno een maxay ahay toy waxaan leeyahay asalaamu calaykum een halka soo fadlan yagta soo yag dhirka deegaysaa xagga soo ha yag ila ma qani wixii wala ka ismaay ha xagga hore ayaga yow mararka ya moqta marka fadhiyaa hadda si fiican ma ugu jira hadda si fiican ma hayaa hadda ma toska daba suusaway isticmaalay ha toska ha ha ma daba aan ba computer isticmaalay marka walaale een waxaan salaamayaa maxay tahay asxaabtaada iyo adiga booyada salaamayaa een muhiimiyadu ma aha dadku inay isku soo raacaan waan wada dhalanay iyo walaalaanu nahay ma dooran aniga adigu inaan wada dhalano laakiin fikradaada inaan taageero aanad doortay fikradaada iyo waxyaalaha bulshada aad u hayso iyo horta maanta oo hadaynu ku hayno Soomaalidu way xuntahay Soomaalidu gabdhahay u darantay Soomaalidu sidana yeesha only waxaynu sheegayna waa aniga adiga aniga adiga baa warun warun laakiin waxaynu ka rabno inaan cidib tirno oo aynu fikradeena aynu isku raacno ku saaxibna waxa weeye dhaqan kana xun saatel ma haddadku inuu xun yahay laakiin waxa xun dhaqanka marka dhaqankan xun sideynu uga gudubnaa waxaan u maleynayaa hadii sidaa lagu wado oo adiga iyo dhow kala noocaas la helo oo sidaa lagu wado waxaan wax badan bedelmayaan hadeerba in aad iyo aad waxaan arkay rag badan meel iyo saad iyo rag ay nacabtay fadhi rag ay rag badan waxaan arkay fadhadaada xambaarsan oo jicil oo kuwa ay ugu yiri taleefankeeda ma haysaa walaalay fadhi cabsiye wallahi wiilal baa maan loo idu lahaa meel aan ka shaqeyn fadhi cabsiye taleefankeeda ma haysaa maxay wasu hadda weyday arintaas arin baa marka taagneyd ma hadda ma xasuuste marka waxa weeye wax xumig waa dhaqanka ee dhaqanka sidee looga taqalusi karaa waa taas صح صح een video gar markaa waxaan focus ku saarayaa dumarka iyo qabiilka maxaa ka dhaxeeya صح dumarka iyo qabiilka waxa ka dhaxeeya anigu sida aan arkay ama aan isleeyahay dumarku mar walba waxa laga fogeeyaa qabiilka baa laga fogeyn jiray dhaqanku wuxuu ahaan jiray een dhaqmaalo horena waa anigii kulahaa een waxay dadku waxay u oomay yihiin qof qolba waxbay u oomay dadka qolba waxbay u oomant marka dumarku waa dadka u ooman inay qabiilka noqdaan inay qabiilka noqoto u oomantahay gabadhan ah waa tahay
gabadhu waxay u amantay inay qabiilkii noqoto wax ka noqoto maadaama iyada mar walba laga fogaayo cunugeedii shisheeye yahay iyadii maxaa maaragtay shisheeye tahay wiilkii iyo iyadii markay gurigi wada joogaan aanay u sinnayn marnaba gabadhii ay wiilkii la sinmi lacdahay marka waa inay un ku celcelisaa anagoo reer hebel anagoo reer hebel reerta wiilka yagii baa la maagay odayga yagii baa la maagay madaxweynaha yagii baa la maagay waxa yagii baa la maagay waxa yagii baa la fiiriyey heblaana eegtay hebla waa inay markaas ay isu cunaan waa isbruuf karayn waa iscadayn waxa jira fadciyay waxa jira soomaalidu iyadoo kulligeed wada dhaqan qayb wada haysata waxa jira meelo ay ku kala yar duwan yihiin marka 2005 baan waxaan imi koonfur kismaayaan imi muqdishaan soo maray kismaayaan imi anigoo dhinaca ka imi oo boosaaso kasoo kacay timay ayaan imi marka aniga laftigayga markaa dhaqankaasi iga buuxay oo aad baan waxaan ugu oomanaa waxaas qabiilka waxaas aygu jiri marka dlaber la sheego maaha maogta marka waxa weeye waxa laga yaqaanaa marka dhaqanaan xaggaa ka jirin baa halkaa ka jira oo ah maanta adigoo fadxiya oo badanaa waxa la yidhaahaa waxay dadkan la dhibaateeyo la haybsooca ayaa isqariya ayaa badanaa maaragtay dadku ay aaminsan yihiin marka waxaan ugu yimi halkaa marka in la yidhaaho qof reer hebela oo qofkaasi waa reer qurac ayaa maanta dambe waxa lagu oranaya reer qurac maahe reer qurac uu ka tirsan yahay waa reer qansax haye markaas anigu waan la yaabay aad baan u yaabay oo dawa waxaanan arki jirin oo igu cusub moogtahay marka reer qansaxna maaha qolyihii la dhibaateynaya maahe waa kuwa kuwan la mida ayuu kasoo jeedaa laakiin waxa lagu leeyahay reer kalu ka tirsan yahay haye olly waxaan ku arkay dhulkii aan ka imi ma lahayn waxa kismaaye iyo agagaarkeeda aan ku arkay muqdishona de waan safar baan kusoo maray oo dhaqan badan kama aanan arag marka waa kismaaye iyo agagaarkeedaan sheekadaa ku arkay marka waa qof qabiilkiisii qabiil aan ahayn ku biiraya ku biiraya haa saynbari markaad u sii fiirsato qofka waad dareemaysaa waxaad ku dareemaysaa dadka kale oo qabiilka caadiga ugu dhashay uu ka jecel yahay wuu ka hor difaacaa wuu ka hor hadlaa haye war annaga ayaa baragnay macnaha haddaabad hadda reer hebel tiraa waa adiga arkay oo dadkii reer hebel daa tiraaho xataa inaad u ducaynayso la hubsan maayo waaba la soo boodayaaba maxaad reer hebel ka rabtaa reer hebel baad necebtahay maxaad reer hebel macnaha magaciiba haddaad afka kusoo qaado marka dadka noocaas way ka hor difaacaan dadka qabiilkaas way ka hor hadlaan dumarka marka waxaan leeyahay dumarku marka waxaan leeyahay booskaasay joogaan waa iscadayn waa inay gabadhu reerka noqotay rabtaa in la ammaanay rabtaa in la yiraahay rabtaa wallaahi waa heblaayo waa haliyeeyad heblaayo waa gabadh qabiilku ku weyn yahay maaragtay run markii la sheegana gabadha soomaaliyeed qabiil waxay ka tahay male hadda ka hor baa waxa igu yiri wiil la taryaana baa wuxuu igu yiri oo hooyadii soomaali tahay ayaa wuxuu igu yiri reeraha iyo waxay hooyaday ku caayi jireen buu yiri soomaaligu bartay isagoo hooyadiisa soomaaliya nairobi jaamacad ka dhigan wuxuu igu yiri hooyaday soomaalida reeraha iyo waxay ku caayi jireen buu yiri dumarka soomaalidu waa sida xoolaha oo haddaad la tiryaan tihiin idinku gabadhiinu cid kale ma guursato wuxuu gabadheedu cid kale ma guursato sida wiilkay u dagaalantaa markaanu isdagaalo dadka kale waxa wey iyaduna hubkay qaadanaysa dareeskay gashanaysaa qabiil kale ma guursato annaga uunbaa isku eg annaga uunbaa dhaqankana way naga shabahaanoo sida dhaqan adaygan iyo iscunkan iyo maaragtay isdhibaataintana way naga shabahaanoo haddeeraan waxaan ku arkay iskuulka raggoodu dumarka siday ugu aad adag yihiin innaga way nagaga sii daran yihiin qoladaa la tiryaankiyo haddeeraan haddeer maalindheed waxay isdishay gabadh inay isdishay in la diray kalakala garanmay gabadh galaas midkayga ahayd aan isu iska dhiganaynay ayaa dhimatay iyadaa isdishay baa laleeyahay marka saynbury waxay ka calaacali jirtay gabadhaasi markay iskuulka nala joogtay always waxay sheegi jirtay ninkeeday ka sheegan jirtay waxay oran jirtay wuu dhibaateeya waxay oran jirtay gaadi inaan barto iima ogola gaadhiga inaan wado iima ogola maxay ahaytay caruurta inuu iga caawiya ma ogola saddex cunug oo yarer bay haystay way dhimatay calaa kulli xal gabadhi waa magaaladan hadda ma eritrayaanin muslimiinay ahaayeen maya gabadhaana kristaameed bay ahayd galaas midkayga aheed oo iskuulkaan isla dhiganaynay marka kuwii kale aan weydiiyo waxaan ku yidhi maxay ku dhacday gabadhaan ninkan inuu saa u dhibaateeyo marka waxay igu yidhaaheen annaga dumarku agtayada kamaba hadlaan ragga ragga waynay ka dambaysaa gabadhu iyadoo ninku u fasaxuma gaaliga ma baran karto sidaan ma samayn karto dhowr sanay joogta aniga wayga soo horreysay adigu 7 sano 8 sano miyay tiri baan joogay waddanka gaadi may aqoon adigu gabadhi maalintima iyadoo mayda waxaa laga helay meel baark oo caruurta la geegeeyo oo baark meelaha baarka bilaahi raxmaani raxiim khalaas
خلاص قبدي ويدي متوان حي والله يا أكبر وان حي مركا قرضا سئات بيدق كين وجيين لكن وح إيش يا جينا إن قد ويهين ماشي قبل الصومالية بري جورا إسكي هير مترتي غير كا كلام تيو تجتمعين بدي ترتي إن هاد دير لفت جدا نين كي دون تؤيد وهاي كه شو إنتي جورس تومات الصومالية نين كي دق إن كأي نقطة هاي إن إنه حتى إن ما عرف الله يسكو أمانه اللي يراهو إن هبلايا وراء هبلايا رير هبلو لاندير أبي جورس تي معناه هالي بالوجي هاي أو ما عرف تي وهاي أول بريار كدوسار بيدو كوي أهيد مو إنا هذا قرطان وحن مركان نروح قحون تجا ها من كي تشوي قبل بدر عن ملك وضع نورين أيام مركان يو أم تي مرها لسوي من قبيلهم بيك هذا يعني غير كي نصاص غير كي نصاص غير كي نبغى حسب غير كي نصاص هانش غير كي مركا إن وحن كوري إن ولا لي كوا الله دانو إلا غير والبوا كده بده عاري الله دانو دت كاس دت قحون تجا دت كاس أنا قالي وحضر غير كي نلعب بقصة درنا ما يا والله ولا الله ما مغنا هالشي اللي مصيا نينك عري عروت وطور نينك عروت تيجي يراه نينك يبقى إفرايو نيك عرور تغير هبل عنك بيل مني وانت يقول تري كم يا حد حدنا واقوى قبيل كي دبت تاجر ويجي بهرجي كترن رجو حتى وين رجو رجو أنا قلت دلالة استوى حلو هذا سكست دلالة استوى يعني لأن ما قسم عليه ده دلالة استوى ما وضعها لكن دلالة استوى اللي ترق سماها دلالة استها ولا وحى يبغى خبري يو حتى مرك وحبي وضعنا يا وحبي سكون دسمين يو قليل هان عن شعلين بيت بس نسي وضفرنا يا ويس دفاعيا وحويا سقى كان ماذا هو س ماركتي ان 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 هبل عريري بالدعيو قليل كي قاعد كوكرنت هاي وحبي قلنا وادو مرك ها وحفظ هي وحل ولا هي ان هي تي وحوي غير هبل بين عطي هبلايو انا والله نكر غير هبل سوق هذا هدر مارتي مرمر بان قال ميديا وحنا كغبر له ان حيت والله نكر غير هبل سوق هذا وبالله يا رغنا وحوي مد ما له وحي لهيت وحا ساي هرق سا وثيقيه ما انت ودا دد عيت دقفنا هرقي سغاري ميسد قفنا وحياري ميسد ابو با موشن بلايك وكيت صدي بوكتر هذا ما هو ماشي بلايك ماشي انا وحوم بقى لو كيدي يا ام خير بقى كيدنيسا ام حمام بقى كيدنيسا هذا يكون تعالى ها مركا وحوي جبردو وحوي شاكت وحي ابي انا عيسى جبردو غير كاين يستدق تيربا قبلها قبل يا رد كو عاشي الى يستدق عم بيربا الى غير كي نقطي ربا غير كي نقطي ربا وايس ايفن وايس ايفن قار بس قلوينا بتوحنا في قار ناو ولبت مرنا يستدق يا تنان عجيبو هرمر قاعدين بس كده مرنا وحب كسلة ذا ناقتي إني ما نخيل قرصتها يا ناقتي إني ما نخيل قرصتها أنا قوم من أبو شوبنا وين أكو ترى قشة أو هدوك قرصنا يوم حلو تاو عادي هذا هجيب هذا تاعنا حلو تاعنا فرنا مح ما فهم كران حتى إنا حتى مقور بالو قرابكين له قور قرابكين ماله قول قرابكين من مدة ثلاث أدون كقوة قوة قهر ما يعني إنه على ركيب عن قرصة يا الله بتصوت أنت مركب منا في الكوة إذا ما يكيو يقول لي تك قرصتها كي ما حد قرأ كقراعة أنت جبر أنت جبر فضحية أنت رير نين كر رير كلا كده شيء وتبيه استري إن على رير كيكو فان استري ودي بعتدي كي هر عمري وحوي اللي ولا بتشباري اللي صدح تشباري اللي عفر تشباري كم يا حد ما حساب انكرت وحوي بوركو مرها قبيل وقفكي إلهي كوها جينا يو يقفك مركو هرا إلهي وكوكو بيغي إلهي وكوكو بيغي وحوي قبل ما نعلا روح أنا كشي كي سنة يعني نمبا لقرسواتن ده نماكي حد قبل ومركا إلما حيساتو ده ينو قرسطو مركا بوحا لغورانا يا لدتك دقاها تاغن بري وروي قرسونات شرين وشوشل ميديا وحا الببناك كياناي مركي بدقاها تاغرو نار معروف تكاعدي باتايا هالغورانا يا marka san waxaan ani gabdhaha ilaahay wuxuu ku abuureeyay jir oo dareen sida markay uu eegto ninka way garan kartaa ninka waxa iska suurtoobay inay ninkaani ka suurtoobin laakiin ayadoo ogdin ninkaas waxa iska suurtoobay ayay isku maqiiqay ayay isku maqiiqay saa soo xiraysaraysa waxa way waan jeclaa iyo waan rabaa iyo hawlo kale iyo markaas wax kale bay wacdahay ma wiil
فضحيه دور جير هذو كهدليان مقلي ساتل والله والله حالتها اسبدلك فضحيه حالتها اسبدلك سومارد واه waxay ku baabaday waa waxay ku baabaday nin baa dad leenayo kibir ku leenayo 100 halaad 200 halaad lacag baa laga dhiibay dadka loo soo baray loo soo tuugsanay baabaha baa laga soo dhigaya waxa weeye subax dadma waxa lagu daray waxa guursanaysa gabadhi gabdhaha ku jirtay waxa weeye mid baa naagtiisa soo dilay waa la ogeeyay naagtiisa gacantisa ku dilay gabadhi uu qabay gacantisa ku soo dilay gabadha gabdhaha ku jirtay guursanaysa inaabtiye laakiin qalbi adakaa naagahaasi waxaan ka yaabay naagaha dhinni alla boy inaabtiye sidee baa ninaad ogtahay in la leeyahay xaaskiisi soo dilay ama soo dilay naainaabtinaa ay ula seexan kartaa oo kaliya ugu noqon kartaa waa waxa laga yaabay waa wax laga sideedaba waxa weeye raggu ragga soomaaliyeed anuu ragga kale ma sheegayo ragga soomaaliyeed ma laha ee ma leh wax kasta uu sameeyo waxa lagu leeyahay nin rag uu yahay waxa nin rag uu wiilashu markay yaryar yihiin fadxiyaay maaragtay markay yaryar yihiin weligaa maaragtay gabar qasan la yiraaho iyo buuqay qasan buuqay laqaaye jabinaaye duulaaye bay waxay yiraahaanba waxay ku ducaystaan islaamiyaha ku ducaysan jiray ilaah ay geel jira ha iga qadin ay geel jira waa iga qadin hooyada waxaa ku samay hooyada waxay disaas u ahaa iminkana sidoo kale waxa weeye hawlo kala bilowday oo ilaahow ha iga qadina laakiin ma jiri jirin waxaasoo wiilasha magacyo loo bixin jiray wiilka wax jajabiya waxa weeye allah waa qasaaye oo waa wax balaaya la tibi weyday oo saas weeye waa nin raga laakiin gabadhu qasaaye gabadha qasan la dhaho ma jirto waxa wey xoo ma taaban kartidba waxa weeye waxba ma samayn kartidba waad aragtayo adeer waad aragtay fadxiyaay qof hadal badan baana marba meel baaru moodaya waxa weeye hadda waxaa lagu leeyahay gabadhii hadeer markaa meesha soo fadhiisanayay gabar baa waxay igu tiri maxaad waxaan isugu soo rartay fanaanada waxaan ku yidhaha hadhow waxaan sheegaya lama fiirinayo jirkaygaa la fiirinay surkeedaa muuqday halkanaa muuqatay fadxiyaay waxaad arkaysaa ragga hadeer lowyadooda halkaa ruuga gaadiinta waxay sheegaysaa inay tahay cawr hadduu hadeer ninka ragga ugu macquulsan uu buuma soo xirto isagoo lowyadiisu muuqdaan soo fadhiisto ama intuu surweel xuna soo xidho wixiisi oo iska cawradiisu iska dayacan la arko waxba laga sheegi maayo waxbana loo arki maayo okay dembigii xataa uma sinna waxaan idhi xataa haddaanu dembigan loo sin inta iyago ilaahay waa u siman yihiinaya laakiin iyaga xaggooda ha uma sinna uma sinna xataa culimmadii baa markay wacdiyayaan qaybtood waxay leeyihiin adigu gabar baa tahay sidaad waxa u samayn karta ha gabar baa maalin waxay weydiisay sheekh caanahoo nairobi jooga gabadh waxay soo weydiisay su-aalaha la weydiin waa gabadhan waxay ku weydiinaysaa nin baanu isjeclayn bay tiri ninkii maadaabu jacayl igu abuuray oo aan jeclaa wuxuu igu yiri bay tiri ilaa aan ku arko ku guursan maayo sheekho waan qaldamo waanu is aragnay uur baana qaada wuuna igu dayriye wuxuuna igu yiri bay tiri haddaad sheegato maarta wax kalaa kugu dhacaya sheekhow ninkaa ma habaari karaa bay tiri olli xataa ma dacweeya ma oran xataa maxaan samayn karaa ma oran xataa ma oran waxay tiri ma habaari karaa bay tiri wuxuu yiri ma dareemayo ma dareemi karo waayo waan ogahay waa nin soomaaliyeed sheekh kastuu yahay dabeecaddiisu diinta ku fasiraa ma dareemi karo gabadhaan dhibaatada ninkaani u geystay ma dareemi karo qalbigeeda iyo waxyaalaha uu isagu uu ka badbadiyey gabadhan dhibaatada haysatay markii hore iyo haddaba midna ma dareemi karo wuxuu yii adigu masaariyad baa tee ma lagu habaarayaabi adaa sinaystay waliba adaa gabadha buu yiraa wuxuu kugu aamnaansaday waxaa yarkaaho inaad maaragtay asturato ood haysato ood yeesho waxa weeye marka raggu siyaalaha badanay u dhibaateeyaan siyaalaha badanay u dhibaateeyaan waxa weeye gabdhaha waxa weeye gurigii baa laga soo bara gurigiibay kala yimaadeen markaanu yaryarayn waxaan oran jiray ma hadli karto waxaan xasuustaa anoo weel dhaqayo fooriyaya ilaa xataa dadku isii kala dhaqan adag yihiin oo maasha allah aniga reerkayaga xataa gabdhuhu gabadhu xataa ma heeseyesi karto waa ceeb gabadhu hadday waa iska foorfooriyaa maogta weelkii baan dhaqayaa meelba muusigi raadiyayaal iyo balaayo iyo dhar baa gabdhuhu markay dhaqayaan cajilad baad ku tuuransa cajiladii maantana waxay sheegaysa maskaxdaaday ku wareegaysaa ilma yar baa tahay markaas marka dharka la dhaqayo fadxiyaa inaa xusatid maaqaane cajilad bay gabdhuhu raadiya ku ridan jireen marka waxa weeye dhowaan bay soo gaadhay intii la horumarkan iyo telefoonadan ismaadka laga helayay cajiladaas marka wixii baa kugu wareegaya marka wixii laxanki baan rabaa inaan xasxasuusto marka waa ogahay inaan heeskan marka foori baan ku keenayaa marka
markaasa waxaan xasuustaa ilaa kun waxaan sayeeyo ii yeedha kaala maxay tahay maxay afkaaga maxay tufowso gabadh ma tahay hayo Allah walaalkayna wuxuu yarahmo. awooday walaalkayna wuxuu awooday intuu halkaa istaago inuu gabadh yiraaho waxaasan kugu samaynay waxaasan kuu yeelay oo iyadu waliba oo iyadu waliba ay duwato ha marka dhowr jeer baad ka hadashoo tiri xumaanta yaan lagu tartamin oo gabdho waxaa jira hadeer wixii uu ooman oo raba inay xumaantii la dhiilgareeyaan oo yidhaaha annaguba maxay ahayta dad baan markay dabadaha la yimi oo qofku uu xorriyada helay macnaha waan kula aaminsanahay inaan xumaanta lagu tartamin oo maarata gabadhu aanay oran wixii wiilku samayn jiro dhan barana samaynaya oo xumaana haddana saasay tahay waxaan dhihi karaa way u oomantay way oomantay gabadh haddaad arto miilyaha soo fadhiisato maanta le waxaasaan ragga ku sameeya waxaasaan samaynaya waxaasaan yeela waxay u ooman tahay inay hadasho inay waxu sheegtay u ooman tahay sax sax way cabursanayd way cabursanayd ha way cabursanayd waxa weeye maradii baa lagu qasbay maxay ahaytay shaqadii baa lagu qasbay waxa weeye wax walbabay qasab ku wadataa fadxiyaay berigan waddanka ibi baan magaalo yaro aan soomaalidu deganayn baan imi in yaroo soomaali aan ku wada deganayn aniga oday soomaaliya oo labadayaduba ingiliishkan aanan waxba ka garanayn ba caruurta waxaan kusoo ciyaarsiisanaa meelaha biijka lagu dabaashee biyahale baan ciyaarka geyna marka gabar baa noogu timaadaa dadkan sawaaxiliga sawaaxiliga waa kenya waxaa degan dad innagana inaga midahoo sida midabkeeno kala leh waa inaga afrikaanku dee kala duduwano inagu waa inaga qolaha kushad miyaa la dhahaa waa inaga xoogaa xoogaana inaga hilib adag waxaa la dhahaa baajuun iyo baajuun soomaaliyana way digatale kuwa kenyan ka hadlaya dad carab u asal sheegta laakiin afrikaanki markay isguursadeen dad macaana waxaa kasoo baxay innaga inoo eg gabadha marka waxaa magaceeda waxaa la oran jiray kareysha baa la yidhahaa marka odaygan marka saynbury gabadh yar bay wadataa gabdho yarad bay wadataa laba amid baa roon marka intay madaxa u hagaajiso oo maaragtay usoo dabdabto bay sii daysaa odayguna wuxuu wataa iyo aniguba gabdho yarad baa wadan lakse wayga sii yarid oo laba gabdhooda yaryar buu wataa marka gabdhihii yaryaraa xijaab yaroo jalbaabkii yaraayo yarba saa lagu soo yiriyo odaygii markaasuu gabadhii sawaaxili baan ku sheekaysanana anigu anig kenya ka ima sawaaxiligan gabadhii ku sheekaysanana marka wuxuu yidhaahaa waxaad ii weydiisaa horta dhowr jeer buu wuxuu igu yiri magac quraysho la baxda quraysh qurayshay buu dhaha ugu yeeraay markaasay tiraha im not quraysha gabadhii markaasi sawaaxili waxay ku tiraha quraysho layma dhaha u sheeg bay tiraha quraysho layma dhaho quraysh waxaa la dhahaa bay tiraha nebi maxamed ciddiisa calayhi salaatu wasalaam calamta halkaasa quraysh la dhahaa markaasi wuxuu yidhaha waxaad tiraha quraysha fiican iska bedel ma qof baan oran karaa magacaagu waa xun yahay markaasaa idhaha haya baan idhaha moogta iskabedelbuulaaagabadhu waa muslim way xijaabanto daas waybu u jecel yahay oo maarata ula sheekaysanaya waan u kala tuimaaaaaaga quraysha la fiican ha quraysha isaga la fiican mar soomaaliduna sideeda magacyada xataa waxbay ka raadiyaan magac ma jiro xun magac oo dhan in lagugu yeedho unbaa maaratay loola baxay marka marka wuxuu yiri gabadha yarta maxay u xijaabi weyday gabadha yar waa lix jirta daba jir markaasa maalintii dambede markuu igu dhibay dhowr jeer usheeg ayay waxay tiri way fahantay iyada laftigeedu dadku caqli bay leeyihiin moogtahay gabadhayda yar iyo xijaabka muxuu ugu khafiifay tiri odaygaana ii weydii markaasa allaa yiri wuxuu yidhaahaa maad u xijaabtido markaasa waxay tiri gabadhaydu xijaab ma gaadin adigana kuwaagu ma gaadin bay tiri waad isaga xidhan un markaasi wuxuu yiri way lasii qabsanaysaa buu yiri way lasii qabsanaysaa maskaxday kusii rikoodi gabadhaysa hadhow ma dhigayso waxay tiri aniga waxay tiri markaan yaraa layguma qasbin bay tiri cibaadaan u qaatay xijaabka hadeeraan watay tiri cibaadaan u qaatay gabadhayduna waxaan rabaa bay tiri inay u fahanto markay hadhow qaadanayso cibaado inay u qaadato laakiin haddaan hadeer ku qasbo ku record gareeyo waxaa dhici kartay tiri beri aniga gacantayda way ka baxaysaa bay tiri inayba ciilka u qabtay xijaabkii aan ku qasbi jiray ay tuurto ayaa dhici kartaimisaa tuuray hahe qasabmarka waxay tiri marka waxay tiri adeer adiguna waxaan ku dhihi laa bay tiri ilmahan yareerka waa ilma yareer oo iyada isaguna markaa lix jiro intaasay laalegi adiguna waxaan ku oran laa bay tiri ilmahan madaxooda u bane madaxa ka hagaaji u qube hagaaji siidaa bay tiri ishadhowna cibaadaha u fahmaan marka 15 gaadho 14 13 gaadho u sheeg bay tiri aabe xijaabkanaa kugu waajibay ee qaado marka fadxiyaay waxaan kuu sheegaya weligay layma oran aniga markaan gabadh ahaa macnaha ma raba inaan cid kaloo bersonatigan ka hadli kara weligay layma oran waxani waa xaaraan ilaa waxa lay dhihi jiray waa ceeb waxa lay oran jiray waa ceeb waxa lay oran jiray
ان هداد ان سنيس توعيب ريركي نبعيبين سابها رجل لما كفتمي كريه ولالكا وحل لا يورنتي هداد وعل دشعون ودشو وعل ان ريركي نما كفتمي كران والعيبين لكن لا يما اورنتي وحاران وإلهي باكو عذابي اما كاسان ريركي نوارم وحل لا يورنتي والو قدليا وحل لا يورنتي انا وير ابهي ولقي يما اورن الله هون حرسته يعني يقو ير ولبية تبان سنة جري هيا وحن نوسو وريكتي قبر يددي دشي يعني يددي دشي hooyadeen ay ilmaabtiihiin macnaha reerka isku xirayeen waa la isdhalaa markaas aan eedaday ah aabahay walaashii saadashay hooyada iyadana laba walaal kala dhalay markaas ba waxay ugu tirintay saa ay fiirsay waan hooyaday baan habeenood uga sheekeynayay markaas ay saa ay fiirsay waxay ugu tiri arag marka waxaan ahaa dadka cabur kala hoo ilmaha iyagoo yar wax weyn loo maleeyo iska soo weyn baan ahaa markaas waxay tirintay saa ay aqtay waxay tiri alla bela ku sii qaaday bela ku sii qaaday ma iyadoo weli 12 sano gaarin baanaaskiina soo baxay noocan u ekaatay bela ku sii qaaday bay ugu tiri bela kula tagtay walle hadii meelaha gabdhihii hadda belaaya soo baxday meelaha aabaha waa taqaanaa bay tiri aabaha waa ninkii taqaanidu xabad buu kugu dhufanaya waayo xabad la igu dhufanaya maxaan sameeyey olli muxuu naaskani kaaga soo baxayo u naaxday aad u weynaatad u kortay unbaa igu haysata ilaahay baa ku abuurtay bal inaabti ay waa waxaan idhi anigu ilaahay subxaanahu watacaala ayay soomaalidu markaad fiirsato dagaal kula jiraanba sidaad u nooshahay bal gabadh la leeyahay gabadh la kufsaday for example oo adeerkeed kufsaday mid aabeed kufsaday oo la damcay in la sumeeyo iyagii waayo wax aragooda in la arkaa la diiday waxa leeya masiibadan ilaa shaydaan baa soo diray haddaana iyaduu joogi lahayn oo uunu arki lahayn muu khatalmeen isagii baaba soori loo yahay hadda egnafti ablaha uur bay yeesheen midna adeerkeed baa u yeelay midna aabeen iyagii baa lagu yidhi waa it's their fault waa iyaga mas-uuliyadda iska leh hadda waa caruur iyaga mas-uuliyadda iska leh jiritaan because jiritaankooda ay jiraan ay nool yihiin ay neefsanayaan ay sansaankii dumarka leeyihiin ayaaba masiibaade marka gabadha soomaaliyeed gabadhu waaba masiibo from maalintay dhalatay masiibo tahay masiibo haddana fadciya adduunyada inay u timaadana wax walba ilaahay sabab buu u yeelay adduunyada inay timaado o dhalatana labadan qof oo isguursaday baa sabab u ah wiil yaraan dhalay baa wuxuu weydiiyey gabadh habaaraysan nin ay ilma u dhasho waxay leedahay habaar maahay waxay leedahay saas maaha dad wanaagsan miyaan guursan dad noocana miyaan guursan belaayaa ku dhashay dad xunbaa ku dhalay adoo waxaa ka dhashay markaas wuxuu yiri hooyay heblaayo yiri ilmaheeda ma dooran buu yiri ninkaan inuu dhalo laakiin iyadu iyadaa dooratay buu yiri inay la seexato ilmahan ay ka dhashay laakiin ilmahani ma dooran buu yiri aabahaas inuu dhalo way marka ninkii dartiis ilmahan ay ugu maagaysaa hooye waxa udhisa ha waa tii ahayd inaabti ay ma garanaysaa ila wax walba nimankun ba iyagun baa laga furyeelaaye inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay waa maalintaad hooyadii guursanayso laakiin anu waxaan dhahdaa ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahoo waa maalintaad waalidkiisa kale guursanaysid ama ninaho ama naago mar allaale laakiin maalinta aad ninkaa ama isu riyaaqdaan ama gabadhaa isu riyaaqdaan ee aad idinku iscalmataan ilaahay ubadku idinka dhex dhaliyo inaad sida kubadda isugu tuurtuurtaan waxaan dhowta hooyo xunbaa dhashayo reerabtixuno inangumeedaba reerabti ahayo nin awel baadii baa inangumeed ahay oo inangumeed buu kasoo jeedaayo sheekadaas shaqaynmaya shaqayn mays adaa doortay inaad guursato guurkii baynu ku ordaynaa 15 jir baa lagu guursanayaa gabadhu hadday uur yeelan weydo waxay u tagaysaa habraha wax guba waxay u tagaysaa maxay ahayta yeena kuwa wax waxeeya ninku wuxuu oranayaa 2 sanoban gabadha qabtay ha ma 2 sanood gabadha qabtay ha uur kuma yeelan ha maya waaba daaday subaxa iyada ay isku dhacaana ilmuu raadinaya ninkani soo maaha subaxa iyada isku dhacaana ilmaha ma yaqan ama subaxa uu isagu mid kale arkooda u diga rogto ilmaha ma garanay ma rabo midda kale xataa caruurtan la raadinayo dee madhalaysku 160 waa nimanka nimankay u badan yihiin madhalaysku caadiyan laakiin ilaa uu 5 iyo 6 kasoo laaco naagtaa la yeeday.